mid kamid ah hore uga mid aha hadda iska soo dhiibay khawaarijta lagu magacaabo mustaf in ay ku guuleysteen ciidamada daraawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga hore ee shurufle in ay maaragtay xiriir ay la sameeyaan kadib ay gacanta ku soo dhigaan isla mar ahaantaana ay degmada saldhigga degmada ay keenaan runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan sida walaalkiin sharafta iyo karaamadu ka muuqatay ninkii hore idin la shaqeyn jiray laakiin maanta maaragtay gartay inuu ka toobad keeno ficiladaas sida loo soo dhaweeyey si ka qurux badan ayaa idin soo dhaweey doonaa inaad isu soo dhiibtiin ficiladaas gurucan ee ummadda soomaaliyeed lagu gumaadaayo ee laydinku amraayo inaa hooyooyinka iyo caruurta iyo culimmada ee dadka birmageedadaha aadlaysaan inaa isaga soo tagtaan waxaa u fududaatay ciidankaasu inay xiriir la sameeyaan khawaarijta ayaga ka soo horjeedo qof walbana ma heli karo inuu sameeyo si dadkaas uu awoodooda u dhimo in xiriir laga sameeyo rumaanta waa uga mahad celinaa ilaaha mahadiskale waa uga mahad celinaa sida foojigan oo ayagu foojigan ay usoo qabteen ninkaas musaf waxaa maqaal ugu ah in xiriir asaga uu raggiisii meesha awal kasoo tagay lasoo dhaweeyey sharaftana lagu soo dhaweeyey dareemay in soomaalinima jirto dareemay in dowladdu ay gacan ballaaran tahay aada ugu faraxsan inuu maanta uu halkan ka sheego inuu yaa raggiiyo la xiriiraya wanaag ii sheegay wanaaggaas nagu soo baxay rumaanta inta dhimana meesha ku jirta waxa u sheegaya wanaaggaasa dowladda axyaal dowladda gacmo waaweyn soo dhowaada soo taga ciidamadiina difaac iskula jiro idin horjooga soo dhoweynayo rumaantii mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaa ciidanka difaaca ku dhowr adeegay.